midda hore waa fariin la iga soo faray meel ila marse magi waxaan kula kulmay aniga iyo senator Saciid Siyaad iyo xildhibaan Sabir yaa waxaan kula kulanay ciidan kamida ciidamada danab iyo gorgor fariin rasmi ah oo baarlamaanka Soomaaliya ku socotay markii ay soo dhiibeen waliba ay la kaftameen oo ay raadeen iyo weegar waad li jirtay ama noo hadli weysaa ayagoo ka shakisan xisbi xaakimka xaggiisa inaan ahayoona waxa sheegid fariintaas waxay ahayd aqal iyo xildhibaanada sharafta leh u yimid maanta inay ansixiyaan ama ka doodaan miisaaniyadda mudane guddoomiye mudane yaal iyo marwooyin marka hore waxaan rabay dabcan shaqada la soo qabtay guddigana waa uga mahadcelinaynaa wasaaradda maaliyaddana waa uga mahadcelinaynaa laba arrin baa ugu soo dhacday mid waa philosophical discussion wasaaradda maaliyadda u taalaa shaqo in laga qabtay u baahan tahay laakiin hadda qasab ma midda horaan u gelayaa marka midda hore waa fariin la iga soo faray meel ila marse magi waxaan kula kulmay aniga iyo senator Saciid Siyaad iyo xildhibaan Sabir yaa waxaan kula kulanay ciidan kamida ciidamada danab iyo gorgor fariin rasmi ah oo baarlamaanka Soomaaliya ku socotay markii ay soo dhiibeen waliba ay la kaftameen oo ay raadeen iyo weegar waad li jirtay ama noo hadli weysaa ayagoo ka shakisan xisbi xaakimka xaggiisa inaan ahayoona waxa sheegid fariintaas waxay ahayd ciidankaas gorgor waxay jiraan gobollada dhexe galmudu gaar ahaan waxay jiraan muddo laba sano ku dhow labadaas sano waxay ka shaqo galeen dhul aad u baaxad weyn runtii markaa ciidankaas la kulanto waxaa dareemaysaa heerka sacrificeka askariga soomaaliga uu gaarsiisan yahay in laba sano aysan fasax soo qaadanin xataa oo loo waayey shaqada culayska haysata ciidanka dartiis waxay marka aan u tagnay oon kala qayb galnay qadadii maalintaas la karinayay digsiyo waaweyna qada lagu kariyey qadadii baa wax ka cunay waa warsaday waxaan ihi maxaa idinkugu daran oo idinka gaarsiiya ni waxay yidhaahdeen raashinka qalalan ciidanku hal dollar ee maalintii leeyahay laakiin waxay yidhaahdeen iidaan wax la yidhaaha jir oo suugada loogu talagalay in raashinka lagu qooyo haddii bariis lagu siiyey ama cambuulo lagu siiyey ama baasto lagu siiyey iidaankii loogu talagalay in lagu daro iidaanka askarigii waxaa u qoran 0.4 aa u qoran waxay codsadeen waxay dhaheen iidaankaana loo kordhiyo 0.4 waxay dhaheen dhowr xabo yaanyaha kama badna markaan raashinkaas aniga dhadhambiyena waa soo arkay xaqiiqadeed marka wasaaradda maaliyaddana waa fadhisaa labadii gobolna waa fadhiyaan xildhibaanada sharafta leh askartaas runtii sida ay logic u ahaayeen la yaaba aniga wax culus ma codsano ma dhihin bishaarkaana loo badiyay iyo ma soo dhiibin wixii ima soo dhiibin iidaankaana loo badiyay yidhaahdeen marka waxaa codsanayaa in iidaanka ciidanka wax laga qabto taas waa hal qodob fariintaas waa gudbiyey waa rajeynaya fariinta labaad mudane wasiir adiga iyo wasaaraddaada waxaan aragnay budgetka sanad walba waxaa la soo gudbiyaa dalka soomaaliya wuxuu noqday federaal federaalismkana wadahadalaa ka socda macnaha in la isku diidan yahay maaha wadahadal ka socda sidii loo hirgelin lahaa waxyaabaha la rabo marka wasaaradda maaliyadda inay ka shaqayso oon ogaa waxaa ka mid a physical federalism wax isku darsiga miisaaniyadda kama muuqdo dakhliga miisaaniyadda waxa uu keliya u ka yimaadaa xamar laba siba waa lagu xalin karaa arrintaas mid waa in physical federalismkii laga shaqeeyo oo dalku wax isagu darsan lahaa oo miisaaniyad isugu darsan lahaa layska warsado midna waa nominal magac ahaana laysugu dari karaaho miisaaniyadda dowlad goboleedyada yaa lifaaq looga dhigi karaa miisaaniyaddan si awoodda dhaqaale ee dalku ay u muuqato oo runa hadda dakhliga gudaha marka la xisaabinayo
هل كان وحاق قرن لا بقول سديتني يسدح مليون إنويا مركي مركا أتكون درتو دخلية الدولة جوالي ده قرتين دخلي وجودها ذلك أنت واكبدين مركا أدينكم سعادة الوزير في رعاية جودي جمالية دنا كل وكل تلنيا أدينكم في رعاية أما نوم من الله أهاتو لفاق هلا قدو أما رونها أهاتي دخلية ده هلا يسكون درسو ذلك واتلقى دودة إلى فدراليزم كي فدراليزم كل حقوق وواجبات marar badan oo kamid ah dadka dowlad goboleedyada jooga say u dhanyihiin waxay u doodaan xuquuq waajibaadna lama warsado anu marka waxaan qabaa in waajibaadka iyo xuquuqda la isku balance gareeyo taas adigana waa ku taala madaxda federaalka maanta shiraysa oo dowlad goboleedyada iyo madaxda ay shiraayaan waa u taala labadaas qodob yaan rabaa inaan ka dhawaajiyo qodobka saddexaad waxa weeye gudiga maaliyadda ka dhawaajiyo waxaan maleeynaa inuu ahaa qowdhan 700,000 dakhligeenu inuu dibadda ka yimaado وعليس آدي آدوين إن لا يسكور صدنا مولا آدي آدوا ما سنتين مثلا قدومي اللي بان عبد السمد بسم الله الرحمن الرحيم مثلا قدومي مثلا يال مدن قدومية قدومك شرفت له مدن ياشر لبضو قلة هل كان فديا شقالها بارلمانك لبدي ساقل صحفيين تا وزارة مالية دا وزير كيو أقاسمها بجتك أو جوغا وأن السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعدي وعلى الشيء غير أنت قدقة هي شقدي معلمي اللي صار دافي وكشقيني ميزانية ده سفى عنا أيضا قرالنا والدين قيبي أركتدي قدقة قدوميها قدقة هي حكيها نوى يدين فافاهيين كليا wax badan uga laaban maayo aniga laakiin miisaaniyadda buug ayaa nalo qaybiyay fadhigii hore ee wasaaradda ay soo gudbinaysay dokumentiga marka la fiiriyo buugaas oo la isu barbar dhigo 2022 ku qoran iyo 2023 waxaa soo baxaysa koror aad u tiro badan oo meelaha qaar ka muuqanaya soo baxaya لكن waxaan rabaa inaan meesha wax yar idin ku baraarujiyo kororka meesha ka muuqanaya ay koror rasmi ah koror oo sax ah ma aha markii loo fiiriyo ku talagalkii 2022 iyo ku talagalka 2023 macnaha waxa la isbarbar dhigay buugaana loo qaybshay asbuucii hore ama aan idhaahdo kulankii hore waxa la isbarbar dhigay 2022 oo ay ka tagtay takriiban hadda bishii ugu dambeysay sanadka aan ku jirno ama markii la soo diyaarinay miisaaniyadan laga yaabo inay bishii tobnaad annaga saasaan u maleynaya marka bilaha hore
wixii soo xarooday oo ka soo xarooday ku talagalkii 2022 oo lagu daray waxa la qiyaasayo inay soo xaroon karaan 2 bilo sanadka ka dhiman taasa waxaa la galiyay oo dhinacna dhabtii 2022 u dhaw dhinacna aan ahayn oo wali ku talagalaha waxaa la galiyay madaxa 2022 2023na ku talagalkii ayaa la galiyay oo sanadka soo socda marka labada la isu barbar dhigo waxaa laga dareemayaa gaab aad weyn laga dareemayaa laakiin sida dhabta ah hadaad u laabato buugii oo ansixiyay ama miisaaniyadii draftiga ahayd ee naloo keenay ee golo ansixiyay 2020 iyo labadii waxaa ka muuqata inay isku dhawdahay 2023 iyo 2022 oo macnaha ku talagalkii 2022 iyo ku talagalka 2023 way isku dhaw yihiin inkastoo ay jirto koror xagga ama mashaariicda ah ama miisaaniyadda joogtada ah inta waxaan rabay mulaaxado oo xildhibaanada inta badan markay fiirshaan siyaado badan aa jiray dareemayaan marka su'aalo badan inala ka weydiiyey inaan intaa yartaa sheego waan horta waan rabay midda kaleeta sida hadda la sheegay innagu markii guddigii uu qaaday oo shaqeeyey oo miisaaniyaddii dhex galay oo qaybiyey oo mashaariicda ka saaray oon wax walba fiirinay waxaa noo soo baxday waxa dhabta ah miisaaniyaddu ay ku fadhiso waxaa noo soo baxday oon aragnay meelaha wax loo kordhiyey iyo meelaha u baahan in wax loo kordhiyo waxaan isla qaadanay tala ah in xoogga la saaro oo guddigu isla gaaray in xoogga la saaro in laba meelood oo aada muhiim u ah oo arrimaha bulshada oo sida hadda uu sheegayo xogayaha iyo guddoomiyahaba ay ka hadleen arrimaha bulshada gaar ahaan isbitaalada oo qaarkood aan ognahay inay macnaha dadka isbitaalka banaadir oo kaleeto waa isbitaal ay isticmaalaan dadka soomaalida ee aan lacag laga qaadin ee lacag la'aan waa dee isbitaal dhallaanka iyo hooyada waaye marka ay caruur badani ku dhalato oo dadku wada isticmaalaan weeye duruuftiisa iyo xaaladdu ku jiro iyo imkaaniyaadka uu haysto iyo customarka dadka u tagaana ismay daboolayaan dadka wax aan haysan ee magaaladan joogo dhan bay isbitaal u yahay marka sidaa darteed waxaan codsanay in miisaaniyadda isbitaalka lagu celiso asaga iyo maxaa la yidhaahdaa iyo isbitaal kale oo martini labadaba dhinacan oo macalimiinta waxbarashada oo wasaaradda waxbarashada iyadana waxaan nidhi haba yaraato laakiin dee wax in koror ka muuqdo weeyaan tacliinta inuu koror ka muuqdo waxaa la sheegay dowladda soomaaliya ilaa hadda macalimiinta ay mushaarka siiso inay 700 oo macalin inay tahay waddankan oo dhan oo dee tacliintiisa aad ogtihiin dadka iyo duruufta ay la nool yihiin marka in iyadana macalimiinta la kordhiyo oo wax lagu soo daro ayaan wasaaradda muqtarax ahaan ama soo jeedin ahaan ugu gudbinay wixii insha allahu detailisa oo ka soo laabto markii iyadu ay su'aalaheenna ka soo jawaabto waxay soo galaysaa akhrinta saddexaad oo aan idiin soo gudbi doono nambarada exactly meeshay wax iska bedeleenna halkaas ayay soo gudbi doontaa laakiin hadda soo jeedintu waxa weeyaan in meelahaas wax lagu daro oo la kordhiyo weeyaan dhinaca kaleeta waxaad ogtihiin in ciidamo ay ka yimaadeen eritrea ciidamadii jiray in lasoo celiyey in kuwo kaleeto uganda iyo turkiga iyo meelo kale ka soo laabanaya inay jiraan marka ciidanka marka la fiiriyo dee miisaaniyadda kumuu lahayn mushaar uguma qorna waana ciidan cusub oo lasoo diyaariyey oo inuu howlgalo ay u baahan tahay isaga miisaaniyadda waxbaa loogu soo qoray laakiin inaguna waxaan sii boorinay in ayadoo ciidankii hore joogay laftarkiisana raashinka ay cunayaan iyo maadaama dee ay duruuf adag ku shaqaynayaan dagaal ku jiraan haddana dee waxay cunayeen inaysan bariis qallalan kaliya inaan maaragtay aynan ku dhibaatoonin ee cuntadooda in la hagaajiyo haddii aan hadda mushaarkooda sare loo qaadi karin at least garaamkooda in la saxana talaan ku dhiibnay oo wasaaradda waan u dirnay waanan ka sugaynaa insha allah iyadana inay jawaab ka soo celiyaan marka ciidamadaas imaanayo mushaarkooda mushaar loo sameeyo iyo kuwii hore joogay ama ciidamadu si guud raashinkooda la hagaajiyo waxay ka mid tahay miisaaniyadda inay soo gasho oo ay ku jirto weeyaan insha allah marka meelahaas horta waxaan ugu talagalnay inaan xoogga saarno meelaha qaar oo miisaaniyadda ay su'aale xooglii ka jiraan ayaa jirta maxaa la yidhaahdaa xagga mashaariicda oo kaleeto waxaad ogtihiin sanad walba waddamada markay dhibaatadani ku dhacdo burburkan annaga nagu dhaco kale waddan walba uu ku dhaco waa laga faa'iidaystaa dad badan oo kuwo adduunka ka tirsan iyo kuwo isaga u dhashayba dana gaara oo aada u tiro badan ay ka fushtaan mashaariicdana weeye meesha xooggeeda lasoo dhex galaa marka mashaariicda hadda ku qoran budgetkan oo aadka u tiro badan
oo miisaaniyadda kale joogtada ka badan ayaan runtii wasaaradda waxaan ka sugeynaa qoraal cad oo ay hay'adaha mashaariicdaasi hoos yaalaan ama ha noqoto wasaaradda maaliyadda ama wasaaradaha kale ha noqoto faahfaahin inay ka soo bixiyaan ayaan ka codsanay wayna ku maqan tahay waan ka sugeynaa faahfaahintaas waxa weeyaan mashruuc kasta oo dalka ka fulayahay waa inuu saameyntiisa waa in laga arkaa meeshii laga fuliyey sidaa darteed waxaan wasaaradda ka codsanay inay soo gudbiyaan mashaariicda cidda maalgelinaysa cidda fulinaysa goobta laga fulinaayo iyo inuunan de mashruuca dhammi tigid iyo hotel in lagu seexdo aunan u dhammaanine waxa rasmiga ahe goobta laga fulinaayo mashruuca gaaraya meesha laga fulinaayo mashruucan horta maxaa gaaray haddii $100,000 loogu talagalay imisaa mashruuca isaga gelayso lagu fulinayaa inaan ogaano iyo su-aasha ugu dambayso ah saameynta uu ku yeeshay deegaankii laga fuliyey ama la tawaqucayo hadduu yahay mid ballaangaraysan saameynta uu ku yeelan doono goobta iyo meesha laga fulinaayo marka mashaariicda waxaan u baahannahay dalkan gelaysa oo magaceenna dowladda soomaaliya lagu soo qaadayo ama ku fulayo lagu fulinayo inay ka muuqato dadkii iyo deegaankii iyo meeshii laga fuliyey inay ka soo muuqato marka su-aalahana wasaaradda waan u dirnay wayna ku maqan tahay tafaasiisheedana insha allahu waan inla wadaagi doonaa waana aan ka sugaynaa si guud marka annaga waxa weyaan miisaaniyadda waxaa jiroo kale oo aanan iska ilaawaynin inay jiraan hay-ada aada muhiim u ah dowladda soomaaliya hay-adaheeda ka mid a oo xaq u lahaa in miisaaniyadda lagu xuso in miisaaniyadda loo kordhiyo inay maaragtay ay miisaaniyaddan soo galaan oo ay ka muuqdaan laakiin ay suurtaabi weysay xaaliyan in lagu daro markaan si kasta isula gedgedinay markii laysla fiiriyey iyadoo dhowr dhinac laga fiiriyey dhinac dee xagga inay mushaar ama gunno ama waxyaabaha lamidka ahi bajetka saameynta ay ku yeelan karaan ama dayn cafiskii lagu jiray ama maxaa la yidhaahdaa ii sheeg dagaalka iyo hadda shabaab la dagaalanka dalku ku jiro iyo saameynta ay ku yeelan karaan marka laga fiiriyo marka waxaan isla garanay oo wasaaradda ay commitmenti ay ku gashay runtii in meelahaas ama hay-adaha muhiimka ah ee aan hadda lagu xusin dakhliga aan lagu xusin hadhehe miisaaniyadda aan lagu xusin 2023 dhexdiisa bisha juun waxaad ogtihin bajetkaana nala ku soo celin doonaa insha allah oo mar kale naloo keeni doonaa isaga oo la muraajacaynayo wasaaraddu muraajacada ay soo samaynayso hay-adaha muhiimka ah inay ku soo xusto ayaan iyadana aan ku wada ballannay oon isku ognahay marka insha allah aniga intaasaan rabay inaan ku soo koobo waa mahadsantihin asalaamu calaykum waraxmatullah halka qodobaan ku soo gabagabaynayaa waxa weeyaan oo guddoonka iyo wasaaraddaba aan rabay inaan u sheego mar walba xildhibaanada labada aqal waxaa loo qaybiyaa daraaftiga dokumentigan oo 2022 haysanaa hadda kii halkeena laka qaybiyey hadda waxaan haysanaa 2023 midkiina loo qaybiyey laakiin isbedeladaani markay ku dhacaan oo miisaaniyadda dib loo saxo oo buug cusub isu bedesho golahan sooma gaaro dadkuna ma haystaan qof kasta oo miisaaniyadda buugga guryihiisa yaallaahay oo sanad walba soo gaarahay waa daraaftigii waaye marka waxaan codsanaynaa in la qaybiyo buugga miisaaniyadda marka lasoo dhammaystiro oo madaxweynuhu uu saxiixo in golayaasha loo qaybiyo oo ayna noqonin inuu midkii horeo daraaftigaha naag yaallo si jihada rasmiga ah ee waxaan khuseeyaan loogula xisaabtami karo si loo dabageli karo waa inuu buugga saxda wasaaraddu la soo gaarsiisa ama baarlamaan weyne ha daabaco ama wasaaraddu ha soo daabacdo laakiin xildhibaanada xaq bay u leeyihiin nuqulka kama dambaysta ah ee isbeddelku markuu ku dhaco kadib ah in xildhibaanada loo qaybiyo waan codsanaynaa inaynan mar kale nagu soo laabanin xisaab xirkii iyo iishuugiisii iyona arrin kale jirta waaye waan weli goraha laga horkeenina isagana wasaaraddu dib ha usoo agtifagarayso ha laga shaqeeya waa mahadsantihin asalaamu calaykum